وركا كي ماني ودن كسودان أي شيء إن مارنت لحد دجال لايك السودان مجرد خرطوم إيو ولبا قيبة كتر سن دلكا إن كستو حالد إمك أي ير رونت هاي اسمرك أصلا لقي يابو إن حب الجوجين أي نقن كشو لكن هذا نوع حجر الرصاص اللي مقلي يديان كم بدأ في عدا مجرد خرطوم إيه عاصمة دع دتك ريت كأي مجرد كقحية وحنا للشيء إن دت بقلال كن جارية أي كبحن مجرد وحاسدوا كلا لو صور إن هذا الله وربعين تأسكم مريان لبضة جنرال كده قالما يا مجرد خرطوم يجودهن وضك السودان تاسيو اللي هي حاردة وحي جلي كرتا مد هاليس هذا بقى سين واحد بدر جو قال إنه حاردة عاو سيدا يتهي وحقت كوتشر وري أحمد بريتش وعلى سعوتي المعلمهن وركل كاسيو إنه قصو دري أحمد إن صدو عيد مبارك وحنا فيلا يا حاردة وعدك تهي إن عيد فرحدي يو يدبل دقي ومتشر فيلا يا وضك السودان een xaaladdu imika bal inaga warana caawa sidee een ciid mubaarak een waxa mawlid dhamaan soo kale waxaan halkan tahniyada u dhigay mubaarak ciid mubaarak leeyahay dhamaan umada muslimiinta ah gaar ahaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan een noorido een sida aan ween wararka ku hayno am intii toddobaadkan ba ahayd ba een aan ka warqabnay magaalada caasimada ee Suudaan een wax ka socday dagaal een aad iyo aad een u lixaad weynkaas u dhaxay labada general ee kala hoggaaminayay labada ciidan ee labada ciidan ee awooda badan ee waddanka Suudaan marka dagaalka waxaan ogeyn in shantii qisho oo dhayay in waa dagaal aad u weyn aad bay soo adeegsaday hubka qaybihiisa kala duwan soo kale lagu dagaalamay goobaha muhiimka ah ee ku yaala caasimada ilaa goobihii ilaa haddana aan ay yihiin kuwa la isku hor fadhiyo oo saacad kasta ay xabadi ka dhacayso balse maanta oo ahay waxay ahayd in la dhaqan geliyo xabad joojin xabad joojintaas waxa la sheegay adigu ilaa 100% inay is dhex qaran gashay oo xabad goos goosa iyo xiliyada qaar ay dhacaysay xabadu iyo sidoo kale balse ayna 100% ahayn taas oo maanta fursad yar u siisay dad la sheegay maxaa iyo 6-5 qisho inay guriyo ku xareysnaayeen oo ay ku jireen in maanta ay banaanka u soo baxaan kuwaas oo maca ku jira dad ajaaniba oo maanta oo laga soo ka soo baxay guriyaha ay ku jireen marka boqolkiiba konton waxaan oran karnaa maanta xoogaa waa yaro dhaqan gashay balse boqolkiiba boqol ma aysan ahayn arrintu marka dagaalkuna saacad kasta waa u sii qarxi karaa sidoo kale dagaalku wuxuu kaloo kale ka socdaa oo kale gobolka Daafuur oo kale oo laisku haysto labada ciidan ay dagaalku sidoo kale uu ka dhacaya magaalada Marwi oo garoonkeeda iyada hadda dagaalku ka istaagay waqooyiga waddanka Suudaan inkastoo labada ciidan iyagana isku hor fadhiyaan gobada sidoo kale lala qisho kahor dagaalku ka socday laakiin hadda sidoo ugu dhaama marka meelaha ugu weyn ee hadda dagaalku ka soconayo waa magaalada caasimada ee dalka Suudaan waana goobaha muhiimka ee labada general doonay tamtiisa kale inuu hadlo waa gartay hanjabaado isku jeediyeen iyo is-eedeen baan u gudbi doonaa laakiin bal waxa iga warantaa intaad ka ogtahay axmedow dad badan sidaas sheegtay 4 maalmo 5 maalmood guriyaha ku xayirnaaba soo baxay marka dabcan hadii fursad loo helay in meydadkii la aruursho dhaawacii iyo isbitaaladii iyo guriyihii dadkii xitaa harsaasta guriyuhu ay u gashay dhinka khasaaraha ilaa hadda maxaa soo baxay oo rasmi ah hadda sida ay warbaahintu sheegayso ama hadda xogteeda la hayo dadka dhimashada waxay maraysaa 300 iyo dheeraad halka dhaawacuna uu marayo 3000 iyo dheeraad sidoo kale dadka guryaha ku jiray oo ilaa muddadii 5 oo shaahid aan banaanka u soo bixin ayaa iyana aad u fara badan sida la sheegay oo maanta fursad u helay inay banaanka u soo baxaan sidoo kale dad badan oo caasimada joogay oo fursad u waayaguna inay baxaan ayay maanta fursad u ahayd inay banaanka iyaguna u baxaan si ay uga nastaan dareenka rasaasta iyo maraafiicda saacad kasta ka dhacaya magaalada caasimada ee Khartoum marka maanta khasaaruhu waa sii laba xaadsaday labada toddobaadkii ama 5 qisho oo horreeyay soo kale waxa xusid mudanayaa in ilaa iyo 39 isbitaal ay sheegeen dhakhaatiirtu inay howlgadeen oo ina ay dawalaanta ina ay burburtay marka caasimadana waxaa la sheegayaa hadda inay dhakhaatiir la'aan iyo weliba isbitaal la'aanba laga qabsi qabo inay soo wajahday waa garta axmed waya xabad joojinta marka ciidda ayay ku aadan tahay oo keliya mise waa xabad joojin bini aadantinimo rasaasta loo yareeyey si meydadka iyo dhaawacay iyo cisbitaalada iyo adeega caafimaadkaba loo sameeyo mise waxa weeyaan ciidankiibaa kala daalay oo waxay u muuqataa in laysku soo laaban doono
حبيت توزن كان وحكى شقي محوها قرمد المدوبي إيو الجبريت كإيجاد إيو أفريكان يونيون كا مركا وحكى لي يلا قلت على قلي لبضع جنرال لقد لقى عصري كل يبل حبيت إني جوتش يعني أنت ضدك أي عدي بحث أنا ما قالوا ده كبس لاي عدا ضدك ده وعيدا إيو لما شذا أنا لوكل وبر لها سوكله هوسبيتال لنا فرصة بيقول هي اللي هو ويران خاطر تكشف أنا سأني كل بدل لوصم أيو ودخاتير قصو بعي ما شقشو ما دام دخاتير تي بلاودي إن إلى ما ننتي دجالك بلاودي بدأ كتير إن بناك قصو بحن أنا دريم كرتي إن شنو شو دجال سعنا إذا خاتير تي إن بدأ كتير تي إن قطعت دعت هاي وين وح بس يقول كده مركا صفر صدها ويران إن فرصة لو بقولها لا يا رنت لو علاقت واي أحمدو ويدديلا جرتا حبدي ويرى جوكستي دتكو حي بلابن إن السوق أعدان السوق أديكتانو een biyo iyo koronto la helo ama dad xayid xadimna ay ka soo baxsan meelaha go'doonka ku ahaayeen laakiin haddana waxa walaac leh baa la leeyahay een labadii nin waa Hamdan iyo Burhan oo warbaahinta hadal kulul isku dhaafsaday iyo General Al Burhan oo la sheegay inuu ciidamo badan soo gelinayo magaalada Khartoum bal arintaas inooga waran een mowlido sida ay maanta warbaahinta labaduba u sheegeen ama labaduba sheegeen een madaxweynaha ee muxuu ahaa ninka lagu magacaabo General Burhan oo ah taliyaha guud ee ciidamada een qalabka sida ee Suudaan waxa uu sheegay in een kali uu marna muwafaqad wax la yiraahdo ama hadal kala galay een in qolada uu hadal sida hadalku u dhigay qolada fallaagada ee madashaadka ka soo horjeeda inuu een isagu diyaar u yahay in uu meesha ka saaro soo kalena waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada een qalabka sida iyo military ay gudaha soo galaan si kooxda tan meesha looga saaro een gacantana lagu soo qoliyo iyo kala dambeyntii dalka Suudaan oo militar ay dib gacanta lagu soo qoliyo aan soo kale een ninka lagu magacaabo General aan Xamiida Tisna waxa uu sheegay in een uu san marnaba diyaar u ahayn in uu la fariisto een Burhan isla markaasna kaliya ay een uu doonayo in cadaaladda la horgeeyo aan soo kale waxa uu sheegay in een ciidamadiisa mar la weydiiyay een isagu waxa uu doonayo waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalka Suudaan gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn shacabka soo kalena isagu uu doonayo inuu ka hortago waa sida hadalka u dhigay koox inqilaabiyiina oo iyagu doonaya xukunka inay mararsadaan marka labada General hadalkooda markii aad eegtid waxay u muuqanaysay inay tahay arrintu tala fara ka haaday isla markaana mid kasta uu doonayo inuu xukunka fuliyo kan kale taasoo ah dadka reer Suudaan iyo caalamkuba uu walaac aad ka muujinayo maadaama dagaalku hore u socday haddana uu si laba la xasanayo labada generala ay san doonayeen midba inuu mid kale la fadhiisto marka waxaan oran karnaa arintan hadii ay sidan ku sii socoto macni kaliya waxa weeye waa ninkii Rome baa reerku waxa weeye waa kaliya waxa weeye gacan marka soo kale mar la weydiiyay Burhan arinta tan inay isu bedesho arin qabiil waxa uu sheegay in ciidamada militariga dalka Suudaan ay yihiin ciidamo ay ilaashadaan shacabka Suudaan iyaga dartoosna wax kasta ay u horayaan soo kale waxa uu sheegay in militarigu ay yihiin difaaca reer Suudaan iyo shacabka uusan Burhaane uusan xukumin dad kalena xukumin kaliya laakiin shacabka reer Suudaan ay u yihiin difaac iyo muxuu ahaa meel adag oo ay caalamka iyo adduunka kale ay kula tartamaan marka si kastaba ha noqotee labada jeneraal hadalkoodu wuxuu u muuqanayay in mid aan arrin sii kala fogeynaysa soo kale rajadii laga qabay wada hadallada iyo in dalku uu sidatan iska bedelana waxay u muuqataa arrintu inay تلف ركب بحثي تاني تاني. واجرت. واي أحمد أقول دبينتي أن الدنيا لو هنكور قمنا إن سفارتها دولته بعيدت كودي كهاليانو ليه كاسنا جلس حريرو هدي أي تما دحتا دات كأن لداد جوريا لداد جورينا أيو سومالي بدن بودك السودان جوكتا بروح هذي جور أنت سفارة دو واحد وضع أما دور دو سومالي إلا يهدا يهدي كيران دو سومالي أول بقاقيو دات كي سكو حريو هدي لقحي إن لقح سكو دي mulido aan horta aan waa run in xaaladda aan hadda lagu jiro in wada kasta waxa uu fejignaan dheeri asiiniya shacabkiisa iyo dadkiisa kaga gacdo ka doonsan dalka Suudaan aan soo kale nolosha oo de aad iyo aad si bedelaysa waxa laga marmaan wada kasta inuu il gaar ku eego xaaladda dalka Suudaan balse dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda safaaradda Soomaaliya iyo qudhoodu ma dadaal yara waxay sameeyeen in badan inay isku xidhaan mamba aan ardayda iyo jaaliyada iyo safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan soo kale in isku warqab laga sameeyo dhanka social media soo kale
in wasaaraddu ay door muhiima ka qaadato sidii dadkan ay haddii ay fursad u hesho in lagu daadgureeyo, iyana ay muxuu meesha laga daadgureyn lahaa iyo goobii laysugu geyn lahaa ay ka shaqayso. Laakiin ilaa hadda ma jirto goob cayiman oo la dhaho goobtaas dadka laga daadgureeyo. Marka balse dowladda iyo safaaradda iyo jaaliyadda iyo ardayduba waxaa ka dhexeeya ilaa hadda isku xidhnaansho, laakiin ilaa hadda go-aan rasmi ah oo ah muxuu ahaa dadka in laga daadgureeyo dalka Suudaan ilaa hadda lama soo saarin. Laakiin labada qishee ee soo socda waxaa rajeynaya in go-aan laga soo saaro ama dowladdu ay ku dhawaaqdo sidii dadka Soomaaliyeed ee ku xanima waddanka Suudaan ay u samata bixin lahayd, isla markaana door uga qaadan lahayd sida dowladaha kale ee caalamka ee dadkooda ka daadguraysanaya waddanka Suudaan. Waa gartay, waa hagaag. Wariye Axmed British oo ku sugan dalka Suudaan ayuu ahaa oo inoo warramayay. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah nabadgeliyo. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa marka xiga aynu soo wada hadalno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adam saaxiib.